ورحمة الله وبركاته. مانتا رنتي ومالوين بريهان دقالان كجرني دادالان كجرني هلقنا الوجري أيضاً هلقن ككمتا صومالي إني حرودو إني مقع داري يالتو إني ماشا أي حق أولا هذا أي باشا عالم كجرتي أدوية إني كسو النقطو مركز استاكتو شقذا لأن يردان أي سوى قبتين ومقع صومالي أي كسو قبتين ومقع قران نمو أي كسو قبتين وحي كمتا أي سوى علين تا صومالي اللي كسو علين أي إني ديبو استاكتو ماشا أي عالم كحق أقول هاي waxaan rabaa inaan magacayga iyo magaca umada Soomaaliyeed meel kasto ay ku nool yihiin inaan ugu mahadceliyo dhalinyaradan madaxdi hoggaaminaysay xiriirka kubada iyo wasiirka wasaaradda iyo tiimkiisa ee aad iyo aad howlahan u soo wada garab istaagay ee si wada jir ah ee maxaskaashi ah uga soo shaqeeyay ee maanta meesha aan taaganahay hawsha soo gaarsiiyay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhalinyaro aad u da'yar oo curdana oo 17 sano iyo ka yar jira waaya magaca Soomaaliya waxa meeshaas geeyay maanta inteena waaweyn iyo inta ayaga ka da'weyn oo dhalinyarada ah oo dhan soo laguma laha meeshaas inay haddana ka sii qaadaan meel ka sii weyn geeyaan waxaa intoo kale iyo in dheeri ah ku daray oo sameeyey dhalinyarada maanta u istaagtay in ay dalkan ka furfuraan maragga gacmaha argagixisada iyo nabadiidka iyo dulmilayaasha rabo ummadan in ay ku hayaan meesha ay maanta joogto meel ka sii hooseyso dhalinyaradan meel ay soo keeneen dhalinyaradan meel ay keeneen tartankii dadka Soomaalida dhexdeeda ka dhexay inta kor u qaadeen ay waxay gaarsiiyeen heer qaaradeed inay la tartamaan adduunyada inteeda kale waxaan u baahannahay waa intaas dhexdeenna tartamada yaryarka xafiiltanka ay yaallo inaan intaan ka qaadno aan gaarsiino caalamka qaaradan joognaa berrina inaan caalamka gaano dhalinyaradan waa da'yar yihiin maanta adigu waxaan rabaa dadkeenna maanta inta taagan maalin ma wada dhimanayna waa noola qaar ayaga ka mid a ilaahay idankiis oo magaca Soomaaliya iyo calankaas buluugga ah haddana maalin maalmaha ka mid a koobka adduunka ayaga u tartamaya geeyey in la arki doono ayaan aad iyo aad ugu kalsoonahay lianna hadda ha juhdiga ay bixiyeen oo aan huba in wax badan ay u baahnaayeen oo kaabil ahaa ay ka maqnaayeen oo meeshaan ku soo gaaray dadaal shaqsiya iyo dadaal shaqsiyaad iyo dadaal dowladdooda oo tabar daran meeshaas gaarsiiyey berri ilaahay idankiis markay dowladdooduna soo tabar yeeraysato soo tabaraysato adduunyada Soomaaliyana ay dhibaatada maanta ay ku jirto ay ka soo kabato inay meeshaas imeel ka sarraysa ee caalami ah ay geyn karaan boqolkiiba boqol aan ku kalsoonahay maalin maalmaha ka midan ilaahay idankiis waan arki doonaa haddii alla yaraa oo aan dheerayn weliba dhalinyarada ciidamada qalabka sida iyo ciidamada kale ee u soo istaagay in ay meel saaraan mushkiladda dalkaanay muddada dheer soo haysatay ee nimankan cadowga ay ku hayaan aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa waxa aad u gogol xaaraysaan oo aad dhiiggiinna u hurteen oo aad naftiinna u bixinaysaan oo aad u dhaawacmaysaan oo aad u dhimanaysaan ogow waa dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada waay saddexda waxyaabood oo maanta qof kastoo Soomaali ah inay qalbigiisa ku qornaato hal hayskiisa ay ahaato waaye difaaca dalka dadka iyo diinta intaasoo isku tagtay ayaan qaran ku nahay qaran ma jiro dal haddaadan lahayn qaran ma jiro dad haddaadan lahayn
qaran ma jiro qiyam iyo wax ay aaminsan yihiin dadkaas caqiide ay leeyihiin haddaana jirin ee xoolo duurka iska yaacayo kale ay ahaadaanna qaran ma noqonayno qaran waxaan ku nahay inaan dal leenahay soomaaliya la yidhaahdo oo ay leeyihiin dadka soomaalida ah qaran waxaan ku nahay inaan diin iyo caqiide aan leenahay aan aaminsannahay oo aan ka simannahay oo ilaahay weliba nagu galladaysto oo nagu nicmaystay dhammaanteen inaan muslimiin nahay raxmadda ilaahay uu na siiya bal eega dalka aan degannahay meesha uu ku yaalla wanaagga ay adduunyada ku leedahay bal eega nimcada iyo khayrka bar iyo beer iyo bad saddexdaba kulansaday bal eega sow inaan ilaahay ku shukrino oon ku xamdina ma aha waxa intaasoo dhan cadowga ku ah ee diintii cadowga ku ah ee dadkii cadowga ku ah ee dalkii cadowga ku ahne sow inaan meel iska saarno maaha yaa u wakiishay diintii inay wakiil ka yihiin wakiishay al-shabaab yaa u wakiishay koox yar oo khawaarij ah in ay dadkan iyo dalkan iyo diintooda sida ay rabaan ay ka yeelaan dadka ay bahdilaan ay dulleeyaan si sharci daraa oo shareecada iyo diinta aan waafaqsanayn in ay dadka ula dhaqmaan aayaadkii ilaahay uu soo dejiyo munasalka ahaay fasiraadoodii iyo meesha ay lahaayeen inay inta ka leexiyaan ay cudur baasoo yaroo ayaga maskaxdooda ku jira ay ku leexiyaan wakiil noogama aha ummadda wakiil ugama aha dalkan iyo dadkiisa wakiil ugama aha ilaahayna wakiil ugama aha inaan iska diidnaan xaq u leenahay ummadda soomaaliyeed waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar kale ku celiyo ku celiyo oo aanan ka caajisi doonin soomaaliyeed inta aniga ila da'da ahayd waxaan maraynaa maalintii dowladda ugu dambeysay 32 sano dowladaan lahayn 32 sano ka hor saan waaye iyo waa xun tahay intay laadaa iyo shuuxi waaye iyo intay ka dhacday iyo kan iyo dictatoriyadu waxaasoo dhan waa muwaasafaad waaye laakiin dowlay ahayd waan weynay 32 sanaa ka soo wareegatay dhallinyaradan iyo hortaagani ma oga ma joogin maalintaas iyo maalmo badan oo ka dambeeya oo dhib badan lasoo marayba ma ayan joogin laakiin maalinba maalinaa ka darnay dagaal sokeeya dad eher oo isdilay dad eher oo kala guuray dad eher oo ayagu maxanku dhibaato isu geystay wax la yaqaano oo adduunyadu ay nala wadaagta waay niman wixii naga dhexeeya maxaa naga dhexeeyo kow diinta islaamka 100% muslim qofkaas meesha maray waa soomaali haddii lagu yihaha asalaamu calaykum aad war uga bilaabay waryaa iska waran aad war uga bilaabay sidaan u midaysannahay nimanka noo soo dhexgalay marka diintii ummaddaana intay ka halka meel oo ummadda waxaa laga yaabaa meelo kale haddayna soo reer isma galaan inaan dhahno reer hebel waxaan warkooda ma rabno inaan dhahno waxyaaba badan oo kale inaan diidno meesha aan la diidi karin oo aan ka midaysannahay oo halka batan oo haddii la riixo aan wada daarmayno ama wada dammayno waa diinta islaamka waay meeshaasay naga soo galeen 15 sanay nagu qaadatay inaan fahamno waxa meesha noogu jiraahi inay masiibo yihiin oo magaca diinta wato diin inaanay ahayn dad inaanay ahayn bahallo ay yihiin arxanlaawayaal ay yihiin dadka yacni kunkun iyo boqol iyo kumanaan u dilaayo inay yihiin haddana aayaadka ilaahay munasalka ah deliishanayo isma galaan 14 October oo maalinta wadla xusayon soo marnay wixii dhacay iyo aayad qur-aana inuu qof soo deliishado isma galaan meel islama galaan dadkaas waa dadkan isaayn waa nala soo joogeen 15 sano inala joogaan
haddii aan marka 15 sano sidaan u dhaqmi jirnay, sidaan u fikiri jirnay, sidaan uga cabsi jirnay, sidaan maxaan kura ugu qaldami jirnay, sidaan maxuu haddaan ku sugnaano 15 sano iyo 15 sano kalaan ku sugnaanaynaa ilaa ay naga cirib tiraan. marxaladii aan ku sugnaa jirnay waa diidnay inaan ku sugnaano, sidaan u dhaqmi jirnayna waa diidnay si ka duwanaan u dhaqmaynaa, marxaladii aan ku jirnayna waa ka imaanaynaa, sidii aan u dhaqmi jirnay si ka duwanaan u dhaqmaynaa, wixii aan heli jirnay wax ka duwan si aan u helno. 15 sano lasoo dhaafay waxaan helayna hebel aawe waa la dilay, maxaa loo dilay doorashow ka qayb galay, hebel aawe waa la dilay, maxaa loo dilay masaajidka u maalin ka hadlay, hebel aawe waa la dilay, maxaa loo dilay saas yeelaa la yiri, warku kuma sugnaa karno meeshaas, waa diidnay. Wax ka duwanaa la nimiday, waxa ka duwanoo la nimido ugu horreeya waa inaan dhacno maya, waxaad wadiin waa khalad raalli ahaada, baxa taga joojiya annaga ayaga marka maxaan isku haysanaa, waa laga yaabaa in badanoo ka mida soomaalinimada naga dhexayso, waa laga yaabaa in badanoo ka mida inay xoogaa yaroo maxaan ku dhahdaay duruufo yar ay meesha u galeen oo laakiin diintii ay weli ay muxuu ahay ay dareemeen ay leeyihiin ay ayaga dhan waxaysan yihiin. soomaalinimada waa naga dhexaysaa, islaamnimadu waa naga dhexaysaa, laakiin maxay nooga dhexaysaa? sida ay tahay nooga dhexaysaa. diinta tan saxda aan naga dhexaysa wada leenahay, soomaalinimadana midda saxda ah oo soomaaliga soomaaliga kale walaalkiis inuu yahay, dalkan iyo dadkan iyo waxaan uu la leeyahay ninka qirsan ee aqbalsan, ninkaasaa soomaalinimada naga dhexaysaa. iyaga ninkii doonayo hadda kuwii berigii heestaa la alifiyo la qaadayay, kuwii dalkayna doonayay sababtay u doonayeen waa naqaanaa. cadow aan soomaali ahayn oo dibadda ka yimiday oo soo duulay oo dalkii inuu qaato rabo yuu ahaa, kuwaanow maxaa tihiin? dal kale maad leedeenood u qaadaysiin, kuwaas berigaas waa garanayn dalay lahaayeen dalkeennana inay qaataan ay ku darsadaanay rabeen, war kuwaanow inteen noo qaadaysaanood noo wadaan halkan inay nagu baabi'iyaan guryaheenna, diinteenna dhexdeeda, dadkeenna, masaajideenna inay nagu dhex baabi'iyaan, waayo niman hadda dalkii inta naga qaato meel kale la degayo oo dhul kale iyo dowlad kale iyo meel kale ku darsanaya ma aha. waa diidnay, sidaan taas horeba u diidnay, waa diidnay. wixii xun oo dhanna waa diidaynaa. shabaab waa xun yihiin, fikirkoodu waa xun yahay, lama aqbali karo bini aadamnimo, islaamnimada iska dhaafa bini aadamnimadu ka soo horjeedaa. dadka dunida quunka ilaaheeyo dhan ayay cadow la yihiin, cadowna u yihiin. annaga soomaaliyaan nahay, dalkan soomaaliya la yidhaahaan leenahay, waa diidnay. wixii horoo ku noolaa jirna waa diidnay, sidii horoo u nooleen waa diidnay. nolol fiican, cizi iyo karaamo, caqiido toosan inaan ku noolaanaan rabnaa, ma rabno inaan ku noolaano dulinimo. dabba waa ka nimiday dhallinyarada geesiyaasha ah. mar kale waxaan leeyahay, geesiyaalaa tihiin kuwa maanta dagaalka ugu istaagay shabaab, waxba kama duwanaydiin, guulaad soo hoyseen, magaca soomaaliyaad kor u qaadeen, calankaasaad kor u qaadeen. wiilasha maanta dhulka qarfaha baadiyaha ku cararaya ee dagaalamayana ujeedadooda waa calankaa inuu kor ahaado, kelmadda ilaahayna ay kor ahaato oo aan dulmi iyo been laga sheegin waayo. aad iyo aada u mahadsantihiin, waad guulaysteen guulaysta, waxa noo dhimanna waa dhammaystiraynaa. dadka soomaaliyeed waa ku celinaa mar kale, u diyaar garooba, ogaada
si aan u guuleysano oo wixii aan ku nooleyn iyo sida aan u nooleyn aan uga baxno wax cusub waa inaan la nimaadaa maalmaha usbuucyada bilaha sannadaha soo socdaahi mar kasta wax cusubaad arki doontaan go'aanno cusubaad arki doontaan dhaqan cusuboon hore u jiri jirunaad arki doontaan dadka soomaaliyeed danta soomaaliyana loo gaaray go'aanadaasi dulmi looma gaarin qof in lagu dulmiyo looma gaarin qolo gaara in lagu dulmiyo looma gaarin maslaxadda caamka ee soomaaliya loo gaaray waana daba taagnaanaynaa annagaa mas-uuliyadda noo dhiibateen waxaan xaq idinkugu leenahay inaad go'aanadeenna aqbashaan annaguna waa idin waxawsan ayaan idin go'aaminaynaa ilaahay idinkiisa ilaahayaan tala saaranaynaa awooddeennaan tala saaranaynaa ilaahay idinkiisa waana guulaysanaynaa aad iyo aadaa u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh